بسم الله الرحمن الرحيم ما كرمتي وناكسن وعني دي لهم دات كان داوانا يوم يلك سو اد جوكتان اكو نسو دواد ورك يونيفرسال اي حل لغان وين كغا ايمانا يا استوديو سكو يا لا مغالدا لندن انا واتل واينا وان ادلا سوسينا يا قضبدا ان وررك ايدن كو هيانا وها كاميدا مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو بوغشة كتغي مغالدا كسمايو ايا وحو غريسة غاراسية تي فيغا يونيفرسال dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aad uga xuntahay khilaafka siyaasadeed ee soo ka dhaxgalay dowladaha Carabta waxayna mowqifkeeda ku sheegtay inaysan dhinacna la jirin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa qishka ardayda u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga wabjo hoggaamin ayaa madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geel xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada gaalkacyo waxana uu sheegay inuu u yimid halkaas nabadeynta gaalkacyo munaasabada tababar loogu soo xiray ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa ka dhacday dalka Djibouti waxana ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay dalalka Djibouti iyo Soomaaliya taasi daawo yar waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii ofisana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo booqasho ku tagay magaalada kismaayo ee xarunta ajobada hoose ayaa waxa wareysi gaarsiiyay tv ga universal hadda wariyahan cabdi salaan hareena oo isna ku sugnaa magaaladaasi kismaayo oo wareystagaasna la yeeshay madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey ujeedada ay xambaarsan tahay booqashadii uu ku tegay magaalada kismaayo waxaana uu madaxweynuhu ku jawaabay بسم الله الرحمن الرحيم socdaal kayga wuxuu ahaa socdaal kamida qayb ka ah socdaalada badan aan ku tagi doono dowlad goboleedyada oo hadee aan wada tashi iyo aan lahaanayno iyo ka warqab iyo inaan kala xog qaadano iyo inaan ogaado xaaladooda iyo sidee tahay iyo sidaan wada shaqayn karno iyo culaysada haysta iyo sidaan uga caawin karno marka runtii socdaalkan waa socdaalkii ugu horeeyay oo aan doonayo inaan ku tago qaybo badan oo kala duwan ee dalka ee dowlad goboleedyada meelahe kale markaa ku qorshaysan in dhawaanahan aad tigti haddii alla yidhaah waxay ii qorshaysan inaan tago Puntland waxay ii qorshaysan inaan tago Galmudug waxay ii qorshaysan inaan tago Hirshabeelle insha allah waana ku noqon doonaa haduu ilaah yiraahdo toddobaadkan madaxweyne waxa magaalada Muqdisho ku xusteen boqolkii maalmood ee ugu horreeyay xukunkaaga waxyaabaha idiin qabsamay markaad miisaanto ma yihiin wixii aad filaysay xaqiiqdii dowladdaani horta runtii hadda xukuumaddan waxay jirtaa laba bilood waa dhab aniga waa dhamaaday maaragtay boqolkii maamul waa dhamaaday laakiin dowladda waxaan oran lahaa xukuumaddu iyadu waa laba bilood bay jirtaa runtii waxa noo qabsoomay waxaan oran karaa wax la taaban kara weeye laakiin dee laba bilood waa iska yartahay laakiin bilaawga waxaa ummadda u muuqda oo aan rabnaa inaan ummadda u muujino inaan jidkan ku socono u yahay jid wanaagsan oo geed qaad leh oo aan doonayno inaan amnigii ku soo celinno ummadiina rajo ku gelinno waana noo bilaabatay waxaan rajaynaa in aan wax badan qabanno bilaha iyo sanadaha soo socda hadduu la yiraahdo mudane madaxweyne ballanqaadiyo fara badan oo dhinaca ammaanka baad samaysay oo qaarkood dhowr bilood yihiin qaarkood ilaa laba sannadood ay yihiin kalsoonida sidaasa maxaa kugu dhaliyay runtii annaga visionkeena ama aragtideena fog waa qoran tahay waana sheegnay waana kugu celinayaa hadda waxa ugu horreeya horta inaan ummadda waxaan ka ballan qaadnay dowlad wanaag dowlad wanaag macnaheedu waxay tahay in dowladdu dhexdeeda ay wada shaqeyso prime ministerka madaxweynaha ugu horreeya baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kadibna dowladda soomaaliyeed iyo caalamka maxaan ku yiraahdaa hawshaasi waxa weeye waa bilow waxaan arkaa in ay rajadu fiican tahay maxaa yeelay shacabka soomaaliyeed waxay hadda u diyaarsan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan taasoo ku timid runtii bisel ay ka heleen 27 sano ee Soomaaliya xoogaa ay ku soo jirtay duruufaha adka annaguna aan ballan qaadnay inaan ummadda si daacad ah wanaagsan ugu shaqeyn doono waana ka dhabeynaa hadduu la yiraahdo
سؤال كلام مدن المدحونا تعلينا كويتيا وحوي تامانك وسنضدي أنو كسر جنبني لورك رد رفتو وحي تاجن تهيون سدعة حيد ورور كل شباب مركي تمعتو حدس لا دوالة قوم كرا الشباب مروا بوحي كفا إيديستان قيب سنان شاها دولة دا دحدي هذا إيا خلاف دولة دا دحدي هذا إيو دولة دا إمام القبلة دي هذا هنتي إنتي الشباب إيسو جرتا مي حوقي سني سي وحي كو حوق سني سي مركي خلاف إيما دولة دا دحدي هذا إيوغن وحوق سنين محايلة يوحيو خلاف مرها وديس مايين مركا وحوقوه الرئيان سمين وحي تاي إنان دولة دا كيارينو أما آن كتر ترنو وحي هذا خلاف hadii ay jirto wax kala aragti doonaasho waxa in lagu xaliyo dawladda dhexdeeda laakiin waxaan ku rajaynahay in waxa yaraatay wax dhibaato in dawladda dhexdeeda ka dhiman anagu ka faa'iideysanayna marxaladii la soo maray iyo wixii naga horeeyay tan labaad waa inaan dhisno ciidanka qaranka inaan dhisno ciidanka inaan isku dhafno training iyo tababar siino qalabkii u baahan yihiin aan siino waxa ugu muhiimsan oo aan mar walba ka hadalnaa mushaharaadkooda inaan siino iyo noloshoodan ogaano ciidamada si niyadoodu ay kor ugu kacdo waxa intaas weheliya oo kale inaan isku xirno shacabka iyo ciidamada qalabka si inaan isku xirno oo ay ciidamadu dareemaan inay u dagaalayaan ama ay difaacayaan dalkooda iyagoo garab ka haysta dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay dawladaha Carabta waxaana dawladda Soomaaliya mowqifkeeda ay ku sheegtay inaysan inacnaha la jirin amaba aysan la safnayn maxamed cabdinaasir ayaala ayaa warkan ka soo diray muqdisho dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay kana walaacsan tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dawladaha Carabta war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka ay ku baaqayso in khilaafka lagu dhameeyo wada hadal iyo isfahan dhexmara dhinacyadaasi ishaya mowqifka dawladda federaalka ee ka qaadatay khilaafka dalalka khaliijka ayaa ah mid cad oo ay ku muujinayso inaanay dhinac ula safanayn dawladaha khilaafka u dhexeeya dalalka Sacuudiga, Bahrain, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa ku dhawaaqay in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jareen dawladda Qatar iyadoo safiiradooda dib ugala baxay waxa ayna ku eedeeyeen Qatar taageerada argagixisada dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay kana walaacsan tahay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dawladaha Carabta ee walaalaha ah waxay dawladda federaalka Soomaaliya ku baaqaysaa in khilaafkaasi lagu dhameeyo wada hadal iyo isfahan iyadoo la adeegsanayo ururka jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka dawladda federaalka Soomaaliya oo xubinka ururka jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamku waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay wadamada walaalaha ah dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Bahrain ayaa ku dhawaaqay dhawaan inay xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jareen dawladda Qatar Qatar ayaa lagu eedeeyay inay deganaansho la'aan ay ka wado wadamada gobolka isla markaana ay taageerayso argagixisada wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in dawladda Sacuudiga ay ka xirtay xadkeeda dawladda Qatar taasi oo saameynaysa dhammaan isku socodkii dhulka biyaha iyo hawadaba sidoo kale wakaaladda wararka ayaa sheegtay in arrintani looga gol leeyahay in la adkeeyo ammaanka dawladda Masar ayaa iyana sidaas oo kale qaadatay tallaabo la mid ah tan ay qaadatay Sacuudiga waxayna xustay inay hawadeeda iyo dekedaheedaba ay ka xirtay dhammaan gaadiidka ay leedahay dawladda Qatar Imaaraadka Carabta ayaa muddo 48 saacadood u qabtay in dalkooda ay uga baxaan diblomaasiyiinta Qatar dalka Bahrain ayaa isna ku biiray wadamadaasi waxa uuna sheegay inay xiriirkii u jareen dawladda Qatar dawlado badan oo ka mid ah haddaba iyadoo xiisadaasi ay walaac xoogan keentay ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu qadka taleefanka kula hadlay boqorka dalka Sacuudiga markaasi xal loogu helo khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka kadib markii dhowr dowladood ay xiriirka u jareen dowladda Qatar ay ku eedeeyeen inay argagixisada taageerto inkastoo madaxweyne Trump uu hadda u muuqdo shaqsi doonaya in la qaboojiyo xiisadda haddana dhinaca kale waxaa xusid mudan inuu horay u taageeray tallaabada Sacuudiga iyo saaxiibadiisa kale ka qaadeen dalka Qatar sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka oo aan magaciisa la shaacin ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in fariinta Trump ay ahayd in midnimada gobolka ay muhiim u tahay la dagaalanka afkaarta xagjirnimada iyo maalgelinta argagixisada
madaxweyne Trump ayaa kala hore sheegay in mas-uuliyadda cadaadiska ka dhanka Qatar, wuxuuna uu sheegay in durbaba ay meel dhal noqotay booqashadii uu dhowaan uu ku tegay salkaasi boqortooyada Sacuudi Arabiya. Trump ayaa qoraallo dhowra uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in xilligii uu booqashada ku maray Bariga Dhexe uu caddeeyay inaysan jiri karin cidna maalgelisa fikirka xagjirnimada. Hogaamiyaasha gobolkuna ay farta ku fiiqeen dowladda Qatar. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo Kuweyt ayaa hadda ku kala dab qaadaya Qatar iyo waddamada kale ee uu muranka kala dhexeeyo. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xasarada ka dhex aloosan waddamada qaliishka aan lagu xalli karin go'doon iyo xayiraado. Sidoo kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qadka taleefanka kula xiriiray dhiggiisa dalka Turkiga iyo Amiirka Qatar, waxaana uu caddeeyay inuu diyaar u yahay taageeridda dadaal kasta oo lagu xallinayo arrintani. Murankan ayaa saameyn ku yeeshay sicirka saliidda, isku socodka dhinaca hawada iyo badda ee gobolka, waxaana arrintani ka dhashay in goobaha lagu dukaameysto ee Qatar iyaguna cunnada gabaabsi ka noqoto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabiya ayaa Qatar ugu baaqay inay xiriirka u jarto kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale kooxda Ikhwaan Muslimiinka ee dalka Masar, waa haddii ay doonayso, ayuu yiri, in xayiraadaha laga qaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo looga hadlayay dhiirigelinta dhalinta waxbarashada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Umadda ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibrahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho. Kulankan oo ujeedadiisa ahayd dhiirigelinta dhallinyarada iyo sida lagu faa'iidaysan karo dhallinyarada aqoonta leh ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 1500 oo dhallinyaro oo wax ka barata heerarka jaamacadaha dalka Soomaaliya. Waxaana soo agaasintay kulankaasi wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyadoona lagu qabtay xarunta jaamacadda Umadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa dhankiisa madasha ka hadlay. Taabit Cabdi Maxamed gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa dhalinyarada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursado uu sheegay in maalgashayaasha caasimada Muqdisho uu kaga soo qaadi doono. Annaguka gobolka Banaadir ahaan mudnaanta koowaad waxaa iska leh dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Muqdishoweynta. Dhalinyaradu sida uu profesorka yiri waa xoog mudan in laga faa'iidaysto. Waxay ka soo baxeen kaalintii ayaga looga faa'iidaysan lahaa. Annagu ka gobolka Banaadir ahaan waxaan diyaar la nahay kaalintii aan uga faa'iidi lahayn insha Allah tacala. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Taahir Cusmaan ayaa ka dhawaajiyey in wasaaraddu ay samayn doonto siyaasadda qaran ee waxbarashada, isagoona tilmaamay in wasaaraddu ay diyaarinayso manhajkii waxbarashada, waxaana uu hadalkaasi u jeediyey dhalinta waxbarashada ku jirta ee maanta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaalida iyo madaxdeeda waa inay qaadataa iyadana kaalinteeda. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an in mudnaan xoog leh ay siinayso dhalinyarada, iyadoo inta badan ku shaqaysa dhalinyaraha. Waxaan gacanta ku haynaa waan soo dhameynaynaa siyaasadda waxbarasho qaran, taasoo idilkeedba ka turjumaysa caruurta Soomaalida, waxbarashadeeda iyo horumarintooda iyo dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo dhalinyaradan la hadlay ayaa u sheegay in mustaqbalka dalka ay yihiin dhalinyarada waxbaratay, waxaana uu ku booriyey in dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagaan horumarka dalka. Haddii qof madaxa oo dalkan jooga walwal ka qabay inuu dalkani mustaqbal leeyahay, tusaale maanta tan ayaa ugu filan. Kow, waad ogtihiin xaaladda waddankeenna uu ku jiro. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad ah laba jidood culus meel dhexdood ah.
هدي عن جدال كل نقولنا وعن كل نقول إن وقت جيد دجال كا هي حبضها هي قبيلة هدي عن ماشي نتاجنا وعن جوجينا ماشي حتى عن جوجنا وعن الضل قدر قدر قوة في الليل. عبد الحسيس إبراهيم حبضوكي يونيفرسال تي في مقالة المقدشة. gudoomiyaha xagaanka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya Mahad Awad Abdallah aniga Mahad Abdallah Awadi wabdo hoggaaminayay iyo madaxa safaaradda Soomaalidu ku leedahay dalkaasi Uganda ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhigaasi baarlamaanka dalka Uganda gudoomiyaha xagaanka ayaa ka helay casuumaad gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Uganda Cabdi Fitaax Jaamac ayaa warkan ka soo diray Gambala gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya mudane Mahad Abdalla Cawad ayaa ka soo qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dalka Uganda gudoomiye ku xigeenka iyo wafdigu hoggaaminayay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano madax ka socota safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalka Uganda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka ayaa casuumaad ka helay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Uganda Marwo Kadaka Robert Alatua kalfadhigan ayaa waxaa furay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxaana kaga hadlay dawladdiisa waxyaabaha ay qabatay intii baarlamaanka uu xirnaa iyo xilliyada isku dambeysay we are telling the country that in order to guarantee prosperity of our country we need to remember five issues These five issues are peace, development of the infrastructure and the human resource, wealth creation, jobs creation, and market access. Sometimes we package them differently as the 10 strategic bottlenecks. Peace means absence of war, but it must also include absence of lawlessness. Gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa ka warbixiyay isaga iyo wafdigiisa ka qayb galka furitaanka baarlamaanka Uganda iyo waxyaalihii ka faa'iideen annagoo runtii ka soo jawaabnay casuumaad aanu ka helnay right honorable Rebecca Aletwala waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka Uganda oo naga soo casuuntay inaannu ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga labaad baarlamaanka tobnaad ee Uganda halkaas oo uu madaxweynaha dalkan Yoweri Museveni uu ka jeedinayay khudbadii qaranka ee sanadlaha ahayd halkaas waxaan runtii sharaf noo ahayd inaan kala soo qayb galno baarlamaanka kale hoggaankooda gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Kenya gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka South Sudan maadaama aanu heshiis laba geesood ah aanu la leenahay baarlamaanka Uganda shaqaalaha iyaga iyo xildhibaanaduba waxay fasax walba u yimaadaan dalkan Uganda inay qaataan tababaro aqoon kororsi ah halkaasoo ay runtii gacan weyn ka geysato baarlamaanka Uganda shaqaalahooda iyo xildhibaanadooda Cabdi Fitaax Jaamac Mire Universal TV Kampala Uganda wabdi oo hoggaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo waxaana uu sheegay inuu u yimid halkaasi nabadaynta Gaalkacyo sida warbixintan uu Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajib Xaaji wafdigan uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf oo saaki safar dhinaca lugta kaga soo ambabaxay magaalada Cadaad ee xarunta ku meel gaarka galmuduga ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka kan degmada iyo qabaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo kuwaasoo gacmaha ku sitay caleemo qoyan oo ay ku soo dhaweenayaan wafdiga madaxweynaha Xaaf oo ah safarkiisa ugu horeeya oo ku yimaada Gaalkacyo tan iyo markii la doortay ayaa intuu safarka uu ku soo jiray waxa uu la kulmiyay shacabka ku nool deegaanada ku teedsan laamiga ee u dhexeeya Gaalkacyo iyo Cadaado kuwaasoo badankood uu kala hadliyay ka qayb qaadashada nabadda deegaanada Galmudug iyo gacansiinta maamulka uu hoggaaminayo madaxweynaha ayaa socdaal kadib waxaa loo galbiyay xarunta madaxtooyada Gaalkacyo
halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen shacab ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Barro oo duqa degmada Gaalkacyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa si wada jir ah u sheegay in gobolka Mudug u baahan yahay nabad iyo dibooshisiin. Mudan madaxweyne ku soo dhawow magaalada Gaalkacyo waa magaalada aad ku dhalatay, waa deegaanka aad maaragtay xuduntaadu ku aasan tahay. Magaaladan dhibaato badan baa abaarta dadka uu qabo waxbaa u sisaa'ida, colaad baa u sisaa'ida. Waxaan is leenahay marka intaas haddii laydin ogaan lahaa ummadda waa la sinaan lahaydeen. Waxa u sisaa'ida barakac baa u soo saa'ida, miyiga oo dhan iyo tuulooyinka baa looga soo barakacay. Magaalada mujtamaca jooga ma la xisaabi karo maantay. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay shacbigii gobolka Mudug iyo maamulkaba iyo guddoonkaba inaan maanta xarunta gobolka Mudug ku soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, adiga waqtigaaga ballaaran soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow hufnaan furan. Mudane madaxweyne, halkaa waxa fadhiya waa la socotaa, waa shacbigaagii, waa dadkaagii ilaa maalmahan oran diyaar garow waxay ugu jireen sidii kaalin buuxda ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta iyo kormeerka iyo howlaha shaqo maanta noogu timid. Ummaddu waa oomantaayo ilbaa ka xiran, ummaddu u nuweeyo aslax bay u baahan tahay, olole joogta ammaan bay u baahan tahay, ugaar baan nahay islaac baan u baahannahay. Idina idin aaminaya aayatiin ka taga adiga iyo golahaada baarlamaanka iyo wasiiradaadu aayatiin ka taga, nin walba taariikh baan ka qoraynaay. ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa sheegay inuu u yimid ka qayb qaadashada nabadda gobolka Mudug. anigu booqasho kaliya kuma imaan, booqasho iyo nabadoonni baan idinku imid. nabad baan doonayaa. waxaan u imid Gaalkacyo iyo Mudug in nabad laga dhaliyo, inaan nabad doono. hadday igu khasabtay ilaa Jirriba maan socon, haddaan ilaa Garow waan socon, ilaa Galdogo baan socon, ilaa Itoobiya socon, in gobolka Mudug ama Galmudug oo dhan nabad ka dhalato. dhammaantiin waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa in arrintaa laygula shaqeeyo qof yar iyo qof weyn. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalka. munaasabad tababar loogu soo xiraya ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday dalalka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti. munaasabadan tababarka loogu xirayay ciidan ka tirsan booliiska federaalka Soomaaliya oo tiradoodu gaarayso 200 oo askari ayaa ka dhacday duleedka caasimadda waddanka Jabuuti dugsiga tababarka booliiska ee waddanka Jabuuti Idris Faarax Abane. waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, taliyaha booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Jeneraal Cabdixakiin Daahir Siciid oo loo yaqaano Saacid, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. waxaana tababarkani ka faa'iidaystay 200 oo askari oo 96 ka midihi ay yihiin layli sargaal. ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha booliiska waddanka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax. waxaa ii farxada maanta inaan halkaas ku nimaadno, inaka u dabaaldegayna socitaankii xafladii loogu talagalay tababarkii 7-aad ee loo fidiyo dhalinyarada Soomaalida. waxaa kaloo halkaa mahad ugu celinaya jeneraalka xukuma ciidanka Carabinieri Talyaaniga, kaasi oo noo asmaxay aniga iyo walaalkay Saacid markii aan ugu tagnay Rooma, isagoo nagu qaabilay guri aad u qurux badan oo taariikhi ah, in ay hirgasho ammaan hirgelin karno tababarka noocaniya ee Jabuuti ka dhacaya. ilaahay inala qabay waa taa. waxaan soconnaa kooxdii 7-aad, taqriiban waxay noqonaysaa ilaa 3,000 iyo in ka badan oo askar Soomaaliya oo halkaa lagu tababaro. taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Jeneraal Cabdixakiin Daahir Siciid oo loo yaqaano Saacid, oo ugu horreyn ka mahad celiyay taageerada dowladda waddanka Jabuuti ay la garab joogto Soomaaliya.
مدن يا مروين وها فرحات قارا إيه إن إذا كلا سوق يبقى لمانتي حفلة ده أنت بركة لو حريو أطلب كي تدابات عيدا كبوليس كصوماليات وسيدا وشغي تلاقي عيدا كبوليس كأنه بلوني قرشة كبدل قرشة هراء لابد يكون يصدق هذه مر أنه تغني ذلك تلاقيها سيدا سيدا أكتين بتبر كان وحق وكمديها تبر هذا إذا بجوجا لوجو قبته ذلك أنه صاحب النهاية أو أيقوه ريان جبوتي هذه جر نقلا قرب تاجن هيل يو هوبا يو إذا ككربيرجا مانتا حفلة دان نقلا سوق يبقلي تليه هذا جنرال توليو جلسات أنا قاعد مقع إذا كبوليس كصوماليت وحن ما هادو علينا يا مدحون جمهورية جبوتي مدن إسماعيل عمر قيلة تاجر هذا ومركز تا لقرب تاجن هي صومالي تاسو أحمد تاريخ يا حسين دونتا تاريخ حسين دونتا وحن كلو ما علينا يا شعب كرر جبوتي هي دولة دولة سيدا أي أوجا غيب غاتين حسين تا أبنجا ولا رهض صوماليات أيقو كسو دري يلشودي ماشتن أين تجن صوماليا tababarkan oo ahaa kii toddobaad ee ciidanka tirsan booliska Soomaaliya ay ku qaataan waddanka Djibouti ayaa guud ahaan marka la isugu geeyo waxay noqonayaan ciidamada tababarada ku qaata waddanka Djibouti askar gaaraysa 3000 oo askari oo ka tirsan booliska federaalka Soomaaliya Ahmed Cabdi Karim Maxamed Universal TV Djibouti wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan lagaga hadlayo sidii looga hortagi lahaa aqashka ardayda u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa shirka dooda qaran ee joojinta iyo la dagaalanka eegashada mabaqishka imtixaanaadka shahaadiga ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo waliba tacliinta sare waxaana ka soo qayb galay shirkaasi xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland agaasimayaasha guud iyo waliba qaar ka tirsan agaasimay waaxyeedyada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aqoonyahanka iyo professorada ugu horena waxa halkaas hadal ka soo jeediyay afayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Haaji Xasan oo uga mahadnaqay dhamaan baadadweynaha ka soo qayb galay sidoo kalena waxa halkaas la ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cabdullaahi Jaamac iyo gudoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland Daawud Ahmed Faarax aan shirkan ujeedadiisu waxay ahayd hadaan toos u abaaro in aanu isugu yeerno dadka mutaalibiinta ama qoyaanka si aanu ugu la tashano sidii bishka ama eegashada imtixaanada shahaadiga looga wada tashan lahaa marka anagu waxaan ku talagalay inaan soo bandhigno wixii ilaa imika aanu ka doodnay wixii ka soo baxay magaranaysa shirarkayagii iyo doodahayagii kadibna wixii aad ku dareysaan idinku aad ku dartaan ma wada sheegi karo laakiin waxyaabaha ka qasay waxa ka mid ah dhammaan moobiladu waa ka mamnuul ilaa imaado goobaha imtixaanka anagu ku hadlaya afka wasaaradda waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda iyo waalidkood waa mamnuuc lamana ogola in lala yimaado goobaha imtixaanada shahaadiga lagu qaadayo moobilada ciddii la timaadana waxay iswaajahayaan shaqa ay iswaajahayaan waayo farxad gaar ay mudda ii tahay waayo muddo badan baan keligay ka qaybiyey oo wixii ka dambeeyey 2009 laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa uu isa soo tarayay in badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay iyagoo danaynaya imtixaanaadka innagu laakiin danyar baynu iska ahayn dowladdu dhiba ka taroosoo malaho waa baraaji baale muddo badan oo imika san sana afar sana waa qaydaynay mushkiladii barkay naga soo qoratay gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane Cabdullaahi Dheere arrinta ku saabsan maanta ay wasaaradda soo bandhigtay ruuxaanta xafiiska imtixaanaadka ee gaarsiimaha gudba ka soo shaqeeyay mowduuc loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wixii wasaaraddu ay tala moodayna in soo hor dhigto wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhimasaanna
لأيغو أي وسائر الدولة موقفي وأنا أعرف أنه هي هوية وحبر الشد هو أساس كنولوشة وحدي وحبر الشد أنه قالوا عن ترى كل شد قالوا قالوا عصم إساء حقيقة هوية أردت في صوبحي قشت صوبحي ووصاب لهم شقيين والجامعات دي كمي والجامعات دي لك الشيء ودي بدناها من صوب حي مرحلة جرى المعكات اللي يعني التاس تتقيم بالنباس في هذا واسوية ثلاث أكتا لكن واحد شيء يعني ليس تنو عرضي واجهة معنا إنه صوب حي إلا حتى ليس كان هنا إلا يهدي أيام قوت وحي صوبة تنبت حي إنه مدى كينيات حفظي إنه وجهه عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في وزير الدولة وزارة دولستي هودا سومالي لان ايا ديغانكا غوسويني دقمدا غار اداغا كدقع ديغي حارون عافماد او ايديسي سوى هي ادا قدر جارتي حبيب ايقا حسن ايا وركن كسو دري برعو وسيرو دولها وسارة دولستي هودا الصومالي لان مدان احمد علي باينع ويوهليان سراكيل كسعوتي هايدة قدر جارتي يا مسؤولين تدق مدى قرادك ايا ما انت سيودة شيرة ديگان كاقو سويني وقدق احتقي حرون عافي ماد ويهير قليني سو هايدة قدر جارتي ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Fataax Mira Farax oo ka wakiilaha hay'adda Qadar Charity oo ka warbixiyay mashruucani horumarineed ay ka hirgelinayaan deegaanka Gowsaweyne waxaan joognaa magaalada Gowsaweyne oo aan ka dhex dhigayno MCH aan sawad ogtiin hay'adda Qadar Charity oo mashruucan fulinaysa insha Allah ta'ala mana aha markii uu horeeyay ee mashruuc sidan oo kale aanu ka fogaano deegaanka aan waxaanu ka qayb qaadanay emergency ama abaarahi dalka ka dhacay aan dhinaca biya dhaamiska raashin qaybinta waxa hadda hay'addu gacanta ku haysa gobolada ay ka wada dalka kamid ah aan tiimamkii caafimaadka ee aan qayb galayay shumbiyoodka dadka tirada badan waxay leeyay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaan u mahad celinaynaa ee Qadar Charity dhagax dhiga MCH ka noo dhagax dhigtay iyo gudoomiyaha degmada Gara Adag Faarax Aadan Ciise iyo wasiir dowladaha wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliland Mudane Ahmed Cali Bayna ayaa yana si weyn u soo dhaweeyay mashruucani caafimaadka ee laga hirgelinayo deegaanka Gowsaweyne waxaana mas'uuliyiinta dawladdu si weyn ugu mahadnaqeen hay'adda Qadar Charity oo mashruucani fulinaysa oo ay ku sheegeen inay markasta ka qayb qaadato horumarinta deegaanka aan aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Qadar Charity baahida deegaanka ka jirtay ee ay nooga jawaabeen ee aanu maanta dhagax dhigayno ee sidoo kale waxna kala soo qayb galay xafadii dhagax dhiga oo aan ku soo dhaweeyaynaa ee wasiir dowladaha cusub ee duulisiya hawada ee mudane Ahmed Cali Mahmud oo isaguna maanta nagala qayb galay xafladan qiimaha leh ee runtii waxa weeye waa baahi la dhigay meeshii ku haboonayd saay ku yimaadeen intaba hal marka la eego waxa intii uu joogay dalka laga qabtay way ka badan yihiin intii Soomaaliland jirtay wixii la qabtay marka madaxweynaha ayaan mahad weyn u naqaynaa marka labaad waxaan mahad aad iyo aad weyn u naqaynaa oo mahad celinaynaa hay'adda Qadar Charity oo maanta deegaanka Gowsaweyne oo ka mid ah degmada Garadag ka dhagax dhigaysa kana fulinaysa rug caafimaad oo ballaaran oo rug aad u weyna marka loo eego rugaha caafimaadka ee ay MCH-da dalka laga dhiso aad ugu weyn oo ugu yaraan ka kooban 8 qol oo dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo kliniigii iyo istoodhadii iyo suuliyadii intiiba ay ka kooban yihiin aad iyo aad u qurux badan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa حبيب عيق حسن يونيفرسال تي في مقالة برعو هي أدى عمود فاونديشن أيا إنك بضان لبا بقول أو روح أو دادك ديغان كا إيا كو أي أبارو ساميين باو كو ياشينا أفاد لغا بيشا براكيسة إن رمضان أو قد وحي راشين غرقا راه أي وقاي بسايا ديغان كا حاسب هل إيا قبل كنوغال ومر محمد سومري أيا وركان كاسو دري قروي
هذا عمود فونديشن وكاشان أي سهي أدى التكافل لا يوحي سوى الجرأة أي ديق راشين قرقار أي أغار سيين ديقان كحاسبة هالي وكامي دا ديقان دا هوستغا ديق مدى أي لي قبل كنوغال راشين كان أي وحا قده ديقان كحاسبة هالي لوغو قيبيي لاببقو القويس يدو لوغو تلقالي إن راشين كاي كسومان بشان براكيسان أي رمضان حبناها مسؤولين تا ديقان كاسي يمامول كا ديق مدى أي لوكا قيب جلي قيبين تا ديق دا راشين كلاسين أي داد كدن تير وحي وقمهد عليين مسؤولين تهي أدى التكافل إيو هي أدى عمود أو إسكو هولي سيدي أي ديغ دا أغارسين لهاي ينديغان كاسي كنتي أدبان وقمهد علينا يا هي أدى عمود فوديشن أو ديغ دان سوغار تيسي ديغان كا حسبال سيدو كلا وحان سيقار يدنا مارتا ومهد علينا يا أرور كا تكافل أو يغون هي أدى وكيل أغاها إن ديغ داس أي سوغار سيين ماشي لغو تلقلي كمامولهان دقم بوحان وغرينا مرخانتي عنو كان نهاي إن ديغان كحسبها اللي أو هوستاق دقم بدا أيل أي سوغار سيين أروركاسي مقعيس اللي إرادة تكافل لاببغل أو قويس راشين كود راشين كاسوان سوغاري هرتيادو يال شان أي تموية سنكور بور سليد شراب يتمير واكا قدوني هاي دا وعن مركا آدي آد ومهد علينا إنا ديقضاس ونوغتمي هايد خيريغا وعمود فورديشن ونوصو مريسي ان تكافل وعن قرينا مركا إنا نسو قارين راشنكا بقولي لا بقولو قويس مدها حفيز كفلينتا هي أدى التكافل فونديشن أو ديغ راشين كغارسيي قدها ديغان كحاسبها اللي قبل كنوغال أيا دنكي سور باهينتا أشار حي أهمية ديغاركا أو أي كل يهين إن ديغ راشين كغارسيان قدها ديغان كاسي حاسبها اللي إيا ديغان نكالي أو كاترسان قبل كنوغال ديغ داس وحا صوبحيي هي أدى خيريغا عمود فونديشن وحاينا أغو تلقى الشيئين يكو أفرصو دادك مسلمين تا إصومان waxaan nasiib u yeeshay marka deegaanka xasbahaal ee hadda aan joogno waxaan rabnaa in aad deeqdaas naga godoontaan ee dadka islaamka ee ku soo deeqay ee deeqda in soo gaarsiin aad u ducaysaan iyaga hal muhiim bay leeyihiin waa musaddiqiin waxaan rabnaa in aan ugu mahadcelino inagoo dhan sadaqada ay la bixeen uguna ducayno ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ajrigeeda iyo xasanaadkeeda u siyaadiyo iyagana ee anagu buurtilaan ka nimin waxaan ku bixinaynaa oo hay'adaan Amood Foundation wakiil uga nahay hay'adda Takaful Foundation wakiil baan nooga ahayn deeqda inaan deegaanka soo gaarsiino waana soo gaarsiinay Ilaahay mahadi waxaan rabaa marka si guud iyo si gaarba inaan si gaar ugu mahadcelino hoggaamiyaha ama madaxweynaha hay'adda Amood Foundation Maxamuud Faarax Ciqaal oo aad iyo aad ugu dadaala mar walbana jecel dadka muslimiinta sidoo wax u tari lahaa hay'adda Amood Foundation ayaa qorsheynaysa inay caawinaad u sameeyso 1 milyan qof oo ku nool gudaha Puntland inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Umar Maxamed Soomane Universal TV Garowe dhaqan soo dhiibtay dawladda Oman ayaa waxa loo qaybiyay dadka danyarta ay ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho أنا حمر ويني هشي بيس سدح دقمو وكتر سان قبل كبنادر أيامان تا الدولة دا عمان وحي كاسمي ساي راشين قيبين لوغو تلقلاي إن دادكو اي كفا إذيستان بيشا براكي ساني رمضان قدوميها قبل كبنادر يمسولين كسعوتي وزارة داري مها قدها يا حكومة دا سوماليا يا كورمير كسمي ياي قوبها لوغو سمي راشين قيبين تا إسماعيلو كميدا قناع ساد سوماليا دو وكيل كاها الدولة دا عمان أيا كهدلاي deeqda maanta ay gaarsiisay dawladda Oman qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir alxamdulillaah wa kafa wa salaamun ala ibadi lidna istafa wa ba'du in waxaan joognaa degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir in waxaan halkan maanta keenay raashin afur ah oo ido saldanta Oman ugu deeqday umada Soomaaliyeed in raashinkaas soo ka kooban bur iyo bariis sonkor iyo saliid timir iyo caano boore runtii raashin aad u tayo fiicana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dawladda Oman gargaarka ay la garab taaganta umada Soomaaliyeed boqorkana waxaan leenahay xafiidahullah
إن سلطنتنا وحالنا إلهي ماركتي عمري هذا الراجيو وعنكو فرح سنة رنتي وحان سوق عرسين إذا كان أنا قعدت كي سيرفيس كغبنا أي قعدت كعنتو ده سوق عرسين أي ما أنت أفرد دقمة يا محكبي هنا هنا هدنا وحان جوجنا دقمة ده شنجان وعن كبل الله وني عبد الله محمود حسن أجلس مه جودة وزارة داري مه جودة هي حكومة دا سوماليا يا سفية حسن وراح قدومي هالدقمة ده شيء بس أيام لبضة بكم هاد عليا دقدا ما أنت على جارسي دقمونا كم تهاي دقمة ده شيء بس لا أنا ما أنت وأمالن أد يا أد فرحة أولى وحن أد يا أد أقوم هاد علينا هنا أنا سرد سلدنا تعمان أفر أقود دقدا دقمونا قبل كبنادر ما أنت وحن وجونا دقمة ده شنجاني أيضا أي كقيمين عيان شنجاني عبد العزيز شبس إيور ديغلي وحا آدي آد مهاد أوله إلهي سبحانه وتعالى إيو دولد أن عمان سلطنة عمان مهاد علينا يا مامولك قبل كبنادر وزارة دار مها قدها إيو دولد عمان وحان دينا جزاكم الله خيرا داد كان باهان مساكين تي وصو معينان إله ومعين وما تسنتين زكريا محمود تيمع دونيفرسال تي في مقدشو شركة وضطاشيقة عرمها gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dawladaha gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jowhar Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkan ka soo diray Jowhar magaalada Jowhar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ka furmay shirka madasha wada tashi wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada arrimaha gudaha dawlad goboleedyada kala ah Galmudug Koonfur Galbeed Jubaland iyo Hirshabeelle waxaana furitaanka shirka ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee dawlad goboleedka Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar waxaana shirka intii uu socday ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar in aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maartay adeegyada bulshada sida loo hormariyo ama maartay looga hadlayo waxaan aaminsanahay inaan maartay kaalin weyn ka qaadan karno gobol ahaan degmooyinka hadda maartay noo qoreysan oo gacanta ku jiro in ay ugu fuli karaan degmada la sheegay iyo koox ka badan oo lamid ah in arrimahaas aan hirgelin karno waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan uu ka furmaayo shirka dawlad goboleedyada oo ay hoggaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyadana waxa meelo bad fiican ayay howlaheedu ay maraysaa waa wadnaa shaqooyinkana waa socdaan insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in aan ku guuleysa doono haddii aan nahay Hirshabeelle degmada ugu horeysa ee laga dhisi doono golaha deegaanka in ay noqon doonto Hirshabeelle Soomaaliya marka waxay leedahay saddex dowladeed saddex qaybood oo habdowliya dowladda federaalka dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose marka hadda fadhigan maanta inta aan u joogno muhiimadiisa sida jadwalka aad ku arki kartaan waa qaabkii loo daadejin lahaa adeega loo gaarsiin lahaa shacabka heer tuulo iyo heer degmo iyadoo la sii maraya dowladaha hoose waxaana ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in wixii meeshan ka soo baxa ee la isku raaco aan socodsiino ficil u bedelnay hadda kabacdi fadhi iyo waqti dhumis dambe uusan jirinin wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Faarax Weheliye ayaa dhankiisa sheegay in shirkani looga hadlayo dadajinta dhismaha dowladaha hoose walaalayaal sida aad la socotaan shirkan waa shirki toddobaad madasha wadajir lagu talagalay in lagu dhiso ama lagu dardargeliyo daadejinta nidaamyada ama dowladaha hoose sidaad ogtihiin dowladdeena cusub waxaan ku dheg u ah nabad iyo nolol madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn shirkadda furay bacda salaam aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu ka furmo shirkii hanaanka qaran ee wadajir caasimadda Hirshabeelle aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay ku soo dhawaada caasimadda Hirshabeelle waad mahadsan tihiin xaqiiqadii farxad weyn ay noo tahay annagu waxaan ahaynay maamulada dalka ka jiro yaraankoodii aan ahayn xaqiiqdii waxaan isleenahay wax badan oo walaalihiin howl hay qabteen idinkan idin taalo inaad qabatiin waa dadaasheenna waa nagu jirtaa aad iyo aad u mahadsan tihiin
شركنا وان لو فري هاي وان اسلي جوغنا دينا رالي كان نغضو اسماعيل عبدالله سبريه ونفاسل تي في جوار وحام مالنتي سدحاد غلاي شاق جوجين اي سمين ايان اكال كالياشي عافي ماد كي قودهان دالكاسي كينيا تاسينا واحد باتكو نغطا يبوكان كي اديقا اسو دونان جراي اسبتال دكو يالا دالكاسي كينيا غارهان اديقا ندا صومالا دي دالكاسي كينيا اما بوغو يبري زمزم عبد الكريم ايا وركا كاسو درتاي غاريسا قاتيرتا ودن كان كينيا ايا سي غلاي شاق جوجين اي سمين مالنتي سدحاد halkani waa isbitaalka weyn ee Garissa Referral Hospital waxa uu soo caafimaad doonan jiray dad aad u tiro badan maanta waxa ku sugan dad yar oo ay danta dhigatay kuwaas oo aan awoodin inay bukaankooda geystaan isbitaalada gaarka loo leeyahay sida inay muuqato sarraha inta badan waa ay marayhiin waxa haawanaya gabi ahaan inta badan qololkii markaasi ay dadka jiifan jireen Xubi Xuseen Haaji waa wasiirada caafimaadka waxana ay noo sheegtay sababta keentay inay dhaqaatiirta shaqo joojin sameeyaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim halka waxaan joogaa isbitaalka la dhahaa BGH oo hadda County Referral Hospital loo aqaano isbitaalka weyn oo Garissa waxaa jiraan mudaharaad ay sameynayaan shaqaalaha countyga oo caafimaadka shaqaalaha sayto waxaa kor uga imaatay aan codsi ka imaaday union kooda oo shaqo joojin ay sameynayaan wadanka gudahiisa oo dhan oo Garissa kaliya ahayn marka wadanka dhan maanta wax shaqaale oo maareeyay ka shaqeynayo ma laha way yar yihiin marka dhaqaatiirteena iyo nurses-ki ku di shaqada way ka tageen way shaqo joojin bay sameeyeen kastoo ahaato Garissa Referral Hospital waxa imaada ambulance tira badan kuwaas oo ka kala imaada countyada kala duwan sida Mandera, Wajir, Garissa iyo waliba countyga Tana River ay dirtay yihiin gobolka Waqooyi Bari waxaa halkan u soo shaqo gali jirtay dhaqaatiir aad u tira badan kuwaas oo qaban jiray howlo kala duwan oo caafimaad si ay dadka u gargaaraan balse shaqo joojintan ay sameynayaan dhaqaatiirta xilli kasta ayagoo ka cabanaya in ay ku yar tahay lacagta gunnooyinka ay dawladda siiso ayaa waxay saameyn u geysataa dadka danyarta awoodin inay aadaan isbitaalada gaarka loo leeyahay kuwaas oo u soo caafimaad doonta isbitaalka dawladda Samsam Cabdikariin Universal TV Garissa waxaa maanta istaagay isku socodka gaadiidka u kala gooshaa magaalada Muqdisho iyo Afgooye kadib markii banaanbaxyaal caraysan ay jireen wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye Abdulwali Cali ayaa warkan ka soo diray Afgooye. Gabi ahaanba aanan jirin isku socodka gaadiidka gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho kadib markii boqolaal banaanbaxyaal ah oo caraysan ay tareen dhabaha dheer ee halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka Muqdisho iyo Afgooye dibadbaxyaashan oo gabi ahaantoodba ah dadka degan deegaanada Carbiska iyo Lafoole oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in nin ganacsada ahaa oo degan deegaanka Carbiska si aan sharci ahayn ay ugu geysteen dil ciidamo ka tirsan dowladda waxa ayna intaasi ku dareen in ka deegaan ahaan ay sii wadi doonaan isku soo baxyadan ilaa ma dowladda ay wax ka qabato cabashadooda sagaal saac oo galabnimo inaga wateen waxaa la yiraahdaa saam ayabaru dukaankiisa laga watay dukaankiisa laga wataa soo ganacsanaya inta ay maadaan la rikaalay afar tiknikaas waxaa watay laba baabuur baabuur saarifa ay gaari hoomiya watay todoba saac lix saac oo lix saac ibara bin imana waa la soo celiyay waxaa soo celiyay afar baabuur oo tiknika ay gaari hoomiya allah ilooge inta qabtay inay dileen dadka dowladdu waxaan garanaa ciidankii dilay waa ciidankii dowladda la yaqaano meesha ay la foole waa carada madow iyo carada cad meesha iska galaan ilaa siinka dheer baan ku noolnahay la foolaana la yiraahdaa innagu qabiil melihin dad soomaaliyeed baan nahay waxaan la ku sameeyey gumaad aad uxun baan la ku sameeyey nin baa iska shaqaysanayay waxaa laga soo bixiyey dukaankiisii meel waxaa la geeyey duura waa lagu dilay waxaanu rabnaa arrintaas dowladdu inay wax ka qabato arrintaas sida ugu degis dad badan dowladdu inay wax ka qabato inta badan gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ayaa maanta ku xaniman deegaanada ceelasha biyaha iyo Afgooye taasi oo caqabad hor leh ku ah gaadiidka iyo ganacsatada maadaama caanaha xoolaha iyo qudradda u badan ee Muqdisho ay ka baxaan gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiweli Cali online TV-ga caalamiga ah ee Universal gobolka Shabeellaha Hoose
intaasi aan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayane waan idinla socodsiinayay intaan warkan warka xiga. Haddii Allaah wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono. Dhammaantiida waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.